station went off the air. The SNM claim they're close to victory in the north, despite a remarkable difference in numbers. It's thought about 3,000 rebels are up against as many as 30,000 government troops. For quite some time, the rural areas have been under our control, but during the recent offensive, we have taken over most of the urban centers. Hargeisa now is in our hands, which is the second capital of the country, and which is the main town in the northern regions. And the second one to that, which is Burao, again a regional capital, and a very, very important and strategic area, and many other district capitals and towns and villages, and all these things are in our hands at the moment. The Somali government says there's no unrest and magaalooyin kale miyaad iyana weerarteen oo aad qabsateen mase waa Burco kula weerarku meelooyin badan baa la weeraray ilaa imankana meelo badan ayaa dagaalku ka socdaa meelaha la qabsaday ee aan warkoodeen waxaa kamid a cadaadley waxaa kamid a muxuu ahay eriyada gabyele laftigeeda oo meelo badan laga xoreeyey waxaa kamid a tuulooyin badan oo hawdka ah oo shacbigu isagu laftigiisu gacantiisa ku xoreystay ood weyne ayaa kamid a waxaa kamid a meelo badan oo baadiyaha ah iyo tuulooyinka ah maalintii isniintii hadal aad soo saarteen oo london ka soo saarteen waxaad ku sheegteen magaalada sheekhna inaad qabsateen sheekh ma ku jirtaa magaalooyinka aad qabsateen sheekh magaalada sheekh dabcan laftigeeda anigu saacaddana fadhiyo ma huwa laakiin waxaan ogahay in dagaalo badana ay ka socdeen kana dhaceen berbera iyo sheekh dhexdooda oo dagaaladii muxuu ahay ciidanka dowlad kusko sheega meesha jooga lagu jebiyey burcana maadaama la haysto marka sheekh waxaan u qaadananaa inay tahay dowlalka xoroobay inay kamid tahay askarta amba ciidamada s n m ee magaalada burco weerarka ku qaaday tiradoodu intee bay leekaayeen ciidamadaasi ciidamo aan yarayn ayay ahaayeen ciidamada weeye ay suurtagelisay inay magaaladaas oo magaalada labaad ee dhinaca waqooyi ee dalka soomaaliyeed ah oo ciidan laxaadli uu deganaa kana warqabeen muddo badan dagaal meesha ka socday hawlyarada lagu qabsan karaa labadaba waa muujin karaysaa in xoog iyo niyad lagu galayna way muujinaysaa inaan ciidamada halkaa joogay ee dowladda ka tirsanaa dowlad kusheega ka tirsanaada inayan tabaro badan lahayn way muujinaysaa deg dega loo qabsaday sida hawsha yada looga adkaaday markii marka ma kun laba kun saddex kun intaad ku qiyaasi karaysaa ciidamada tirooyinkooda inaada intaa dooni maayo waa wax shacbi dhan baa ka qayb galay ummad dhan baa meel walba kaga soo gurmatay marka ciidamadu ciidamo aan tiradooda yarayn oo aad u fara badan weeye shacabka magaalada burco degan rayidka ahi miyay ka qayb galeen dagaalka ciidamadiinu ay qaadeen shacbiga magaalada laftigiisu madaxda isku qabsaday magaalada bartankeeda may ahayn waxay ahayd oo meelaha la baarayay meelihii ay ciidamadu deganaayeen ciidamada dad soo tabaabushaystay iyo muxuu ahayay saldhigyadii gudaha oo hore magaalada uga baxay weye lakiin magaalada gudaheeda laguma dagaalamin waxa qura dhacay waxay ahayd markii socday meesha laga qabsaday inuu dayuurada soo diray oo isaga uu laba dayuuradood ciidamada dowladda soomaaliya kusheegu soo direen oo halkaa ay magaaladii ku bamgareeyeen oo dad badan oo shicbi ah iyo daaro ay wax ku yeeleen laakiin ilaa wax kale oo shacbiga magaalada gudaheeda dagaal ka dhacay ma jiro labadii dayuuradoodna waad soo rideen sida hadalka aad soo saarteen isniintii aad ku sheegteen labadii dayuuradoodba midna burco lafteeda lagu soo riday sii kalena muxuu ahay dhaawaceeda wuxuu tegay hargeysa ku dhacay ciidamada soomaalida qiyaastii imisaa ka dhimatay oo dagaalkaasa kaga disheen burco tirooyinkaasi tiro annagu odhan intaasaa la dilay run ahaantii ma ay jirto waa si jirtaa dagaal baa meesha ka dhacay ciidamaduna waxay u qaybsameen saddex nooc wax isdhiibay wax la saftay muxuu ahayay ciidamada dhaqdhaqaaqa waddaniga soomaaliyeed iyo wax farxaray ciidamadiinnii imisaa ka dhimatay ciidamada iyada waxaa ka dhintay lix toddobiyo tobana dhaawac bay noqotay
wararka dhinaca muqdisho ka imanaya waxa uu sheegayaa 600 ilaa 800 oo shirkad ee Madiina ah in ay dagaalka ka qayb galeen midna aanu ka noqon ciidamadaydii way haystaan ama jidda dhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed baan maanta magaalada Burca ka taagan waana sidan shalay baa yidhi imika waa cadaynana haddii ciidamada dowladda Soomaaliyeed ugu yihiin xagga bulshada sar axmed tilaayo talaabada kale ee taa ku xigta imika qaadanaysaan talaabada kale ee taa ku xigta imika qaadanaysaan waxa weeye dabcan inaanu dhulka intikaan ka horayno nidaamka aasaasiga ah ee dalka ka dhisan meelo badan baa dagaalkii ka socdaa meelo badan baa imika dagaalkii hargeysa waa ka socdaa waa ka taagan yahay magaalooyin kale badan waa ka taagan yahay waxaanu ku rajo weynahay inaanu meelo badan oo dalka xorayno dabadaanka ka sii wadno ilaa dalka soomaaliya xorodo dhulkee weyn dhulka aad leedahay waan xoraynayna dhulka soomaaliyeed sida distoorka iyagu dhigayo dadka aanu nahay ummadda soomaaliyeed baanu nahay dalka iyagii soomaali la odhan jiray weeye dadka aan xoreyna ee gobollada waqooyiga maaha gobollada waqooyiga dalka soomaaliyeed bay ka mid yihiin waa xorena gobollada kalena waa iyagana waa la xorayn doona waqtigooda insha allah waa la gaari doonaa ama imikaba hawsha waa ku socotaa waraysigaas markii aanu qabanay kadib guddoomiyaha dhaqdhaqaaqa ee SNM Mr. Axmed Tilaayo waxa uu sheegay in